dowladda waddanka Talyaaniga ayaa sheegtay inay dib u soo nooleynayso wada shaqayntii iskaashiga kala dhexeeya dowladda Soomaaliya oo la sheegay inuu hakad ku jiray tan iyo burburkii dowladda dhexe ee waddanka ka jirtay 2019-kii. Sidaasi waxaa sheegay safiirka dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya Carlo Campanile oo markaasi xafiiskiisa kula kulmay wasiirka dowladda wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Asiya Cismaan Iidan Asiya Suqra ayaa warbixintan inoo soo koobaysa. Wasiirka dowladda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudane Cabdi Qaadir Axmed Khayr ayaa wuxuu ku qaabilay xafiiskiisa mudane Carlo safiirka Talyaaniga Soomaaliya iyadoo ay goob joogayaal ka ahaayeen diblomaasiyiin safsare oo ka tirsan wasaaradda. Wasiirka dowladda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ayaa muujiyay sida ugu riyaaqsan yahay xiriirka taariikhiga ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Talyaaniga. Sawo Carabka ku adkeeyey xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Talyaaniga waxaanu sheegay rajada uu ka qabo in la horumariyo iskaashiga labada dhinac. Dankiisa safiirka Talyaaniga ayaa sheegay inuu dalkiisu doonayo inuu dib u soo celiyo iskaashiga qotada dheer ee u kala dhexeyn jiray Soomaaliya iyo Talyaaniga, isagoo tilmaamay inay Rome xoojin doonto isku duwidda heerka sare ee Muqdisho si loo ballaariyo iskaashiga wax ku ool ee labada dhinac.